بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملكش دينو يدعي لدى ذلك الجوكتان ومركالي برنامج شديني أتكلم سعوتين أيرو تي في. برنامج كينا مانتا رنتي وحن نقوق هذا ديك دونا محا كعصب ديقا ندى SSC يشيركا لو فرديو مقالة اللاس عانواد قبل كسول يا أرماها كو قدامن أيان إن شاء الله أينو مانتا قادة ديك دونا وحن كرر قلنا وقت يار واندبو يار نعني دا ودياشا إنقسو جاي برنامجكا برنامج كرنتي وحا يقول مرتي أغويهان خلا محمود إبراهيم جامع حاجي وكم إذا قرياشة الصوماليات فردي يسوني يهي مقالة لندن دالك إنجريسكا برنامج كان سان هلو شاقي أخيمها سأيال ما تبقى هذا ديك دولنا رنتي المدنة كسول هو أيرو تي في آدياد بلو دار معصم طاي أديقا إيو إستياش الصوماليات إنا قول حران هل كان إنا قد إيستان إيكو إنا قد إيستان دونا با وهاجاك طبعا سان برنامج كو كده قالنا بس واش اذا كواد بان دوني انكو كوسو لويو المدن وا مخاي كعدون كان وقتيان مخا كوسو بيغي حالته حد جستا هدفك كعدون كان مخو يحي مخو كغه دومن يحي ارمه هوري لو سميهي توماس لوكور اها SSC يا خاتمو سو دوو اديات بعد ما حصلتي ولا اديني استياش الصوماليه مر kale su'aashaas waxa su'aal u baahan in umada Soomaaliyeed ay si fiican ay u fahamto inta aan jawaabta u gelin bal waxaan ku bilaabayaa bismillaah halkan waxa uu yahay halkan qabiil maaha qareer maaha qoys gaar ah diid maaha qardo fiin caib maaha qoor maaha wax qaloo aan diid weeye waa qadiyad Soomaali يا قرن ميدو وارا وقيد كوودا سيخدا وقورتا كورتاغا انت هذا كيف قد ما صداير او رتي لا غبا ياب اني كو فيلانت هي هدف وها هو يحيى وها لو سخدو يا وها انا اهين كعدون كاني كعدون كاني رنتي وخه كدشاي مدو هدا 30 سنوات اما 20 سنوات كو سيمان اي قبيين ددكا دغاندا سوري سناغي عين اي ميلا كلا او وقويغا كميدهبا een oo ka mid tahay awdal een marka aan leeyahay soo leeyahay waa maakhirna uu ku jirtaa een diidmada go'inta umada Soomaaliyeed qadiyadaas ay ku qotantaa madaasi in muddo ah sadex ka sanad way diidanayeen marnaba raali kuma aanin noqon kale go'inta Soomaaliyeed durufa farabadan uun ba jiray mar walba la xeerinayay waqtigii oo dhoweraaday dowladdu Soomaaliyeed oo la rabay inay dalka wada hanato hanin kan weeyday iyo maxaa la yiraahdaa colaad mar xadareeyay inay arintaasii qabaayil u gudubto ayaa 23 sano soo gaarsiiyay waxa sa qarxiyay een dhacdooyin ka dhacay 15 sano ka dhacay een magaalada Lascaanood oo dilal qorsheysan ahaa muddada waxa gacanta ku hayay magaalada Lascaanood maamulka Soomaaliland dilalkaasi waxa ay noqdeen dilal runtii dadka soo karay aad u dhibaateeyay dul qaran kar waayay marka dhacdo kamid ah dhacdooyinkaas oo inay loo jiray atraasingu ayaa ay noqday gaasta waxa ku sii shiday laakiin qadiyadu kuma koobna dilalka ayaa waxa qadiyadu waa diidmada kala goynta umada Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay in kacdoonkani kacdoonadii hore ee SSC iyo khatwa iyo wixii la midka ahaa kacdoonada hore waxay ahaayeen waxa weyn siyaasiyina oo runtii een dana siyaasiyad oo fikrada siyaasiyad oo laga yaabo siyaasadeed oo laga yaabo dadka qaar inay cuntabi waayaan ama ay ku kala fikir duwanaadaan ama ay interest ka kala yeeshaan ayaa dilwaaradi jiray dadna siyaasadda dalka lagu keen jiray waa waxyaalaha in ma wada ah laakiin qayb ka mid ah inay kacdoonadaasi ay gaari waayaan maxaa la yiraahdaa kani waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmay dadkii gudaha dadkii dhibaatooyinka haysay dadkii tacadiga iyo culayska iyo dilka iyo xabsiga ee Maryland uu ku hayay dadkaas ka kacay dadkaas oo badan dhalinyaro waxay go'aansadeen markii heeriyadan inay iska durqaadaan gaaraan hadafkooda ugu dambeeyayna waa inay helaan ay ka tashi dhab ah rabaan ay ugu noolaadaan deegaanadooda umada kale ee Soomaaliyeedna cid walba ay ku tixgeliyaan taladooda iyo qorshahooda وهجاك طبعا SSC يا خاتمة وإنه كده لكسرنا هاي وحياة بدن واحد ترى أي بلشوا ده كوسو بيريا أما أي غبتين ورنتي ضد بدن ومذكرة أما اللي ده أنا أي كوتشلين ولنا أي يجودي هرمود كيهين
ما لا أوران كريا رنتي بدي جيال أي أحيان هل جن كاس السياسة دي دم خاتم السرقتي بدي جيال أي وحيان إن أي بشرد سي عم بقادو وحمان تجرا والله كل دي برارو وين بكانين برارو قاسينا كما دارين لكن كعضون كان بيورلي أما سيدا دبت أو dadka deegaanka ay dhibaato haystay oo kuwa sabar walba aha qaybta ugu weyn ee talada ka maqan ee aan go'aansan inay wax kan iyo wax kan iska qaadaan oo ay u kacaan xoogaga ay gadooday ee gartay dantoodii ee abuuriska iyo cadaadiska iyo aan diiday mar walba waxa ay ku taamayeen arkayay inaanay gaarin inay u bareeraan oo waxa ay ku taamayaan inay gaaraan taladoodana iyo xoogoodana ay midayaan taasina waa ta sababtay si sahlan in day dhamaan magaalooyinkii ee maamulka Soomaaliland ciidamadooda ay joogeen ee banaanka wala baxaan xoogaa shacabka aan loodi kareyn in la dhayalsan kana leh ayaa runtii aan suugeliyay waxa kan ee waana wax laalay wixii 2013 sanadood la soo maray waana wax ka maqnaa ee in ay hadafka gaaraan ummadaasi waxaan rajaynayaa in ay gaarayaan iyagoo cidna wax u dhimin عندنا مقارنة سالبة تينين عندنا علادي عقدتونا مقابل إن آيهودا سير وقت الشدان قعنتنا يكوخ بسدان بسير كودا ومدى صواليادنا أي ورارة النمو يدير وهاقاق مدى آدو فكدب وحا السوقي من مقالة الله سعانوت هل دوركي أمان إراهدو دادكي بلشدا وها هل دوركا ويبادين دوبكي أو إن بدن كم مقنا ديگان ندودا dad badan oo kale oo iyaguna runtii ka mid ah bulshada labeenteeda ayaa sidoo kale wali ku soo qulqulaya magaalada Lascaanood halkaas oo uu shirka furmay shirkaasi oo runtii ummada Soomaaliyeed ee geeska degan oo dhan ay ka dhursugeysa waxa ka soo bixi karaya ama waa la dhararsanayo shirkaasi maxaa ka soo baxaya islaada mudane soo baxaya waxa rabitaanka shacabka ayaa ka marrabo inaan ka hor ka dhaco in ilaahdo sidaas ay noqonaysa waayo waa wax dad gacantood ku jira gudiyaha la saaray sida aad ogtahay ee 330 oo ay ka tashiga ka soo taliya shirkana qaban qaabiya umadana isku keenana ee waxa maraya waxa kor joogtaynaya oo qayb ka ah shacabkii gadooday iyagu wax kan lahaa waana kuwa xubinta ugu muhiimsan ee waxa meesha ka soo baxaya waxa ka soo baxaya shacab ka gadooday rabitaankooda dhabta ah kaasa ka soo baxay simaduna kaasi ku hoggaaminayaan gudiyaduna waxaas ay ku tala qaadanayaan marka waqtiga ayaa inoo sheegi doona waxa ka soo baxay laakiin waxa weeye xoogaga kacdoonka ah ee xaqudirka ah ee doonaya in ka tashadaan dhiigga u daadiya qaarna xabsiga u galeen qaarna u dhaawacan yihiin gabdhaha calanka loo ordayo Soomaaliyeed kuwa lugaha loo jaray kuwa iyagu calanka saaraya aan habada lala dhacay ee ku dhintay ku geeriyooday kuwa rabitaankoodu ma u beenoobayo kuwa rabitaankooda ayaa la rumaynayaa waxa meesha ka soo baxayana waa waxa waxaanan hubaa inuu noqonayo wax iskasta oo Soomaaliyeed wanaag iyo walaalnimo ku soo kordhiya aanan ku salaysnaanayn colaad iyo nacayb toona dabcan waxaa jira dad badan oo ku dhaqan gobollada waqooyiga oo runtii taageero weyn u muujiyay bulshadaasi reer Khartoum iyo shirkan meesha ka socda dadkaasi waxay isugu jiraan kala duwan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ku nool yihiin guud ahaan gobollada Waqooyi qaarkood waxay ku nool yihiin dibadda bulshadaasi waxay ku baaqayaan in aanan dib loo noqon oo ay shirkani uu noqdo mid najaxa oo bulshada gobollada Waqooyi nabad iyo cadaalad iyo sinaan u horseeda sideed u aragtaan madama aad ka mid tahay hal doorka dibadda ku nool adiga runtii yani waa kacdoon qabsaday quluubta dadka Soomaaliyeed waa kacdoon runtii astaan ay u tahay wax ummada Soomaaliyeed mideeya oo ay wadaagaan waa kacdoon ku saleysan dulmidiid waa kacdoon si dadka gacanta ku haya hawshan ka gadooday ay waayo aragnimo badan runtii u soo lahaayeen wixii dhacayay dooyinka burburku ay ku jirtay dhowr iyo soddon sanadood ah marka waxaan qabaa in uu ku saleysnaanayo rabitaanka shacabka ku saleysnaanayo ummada Soomaaliyeedna dib binaadada aqli buu leeyahay
خلادات بدن وصورة عهدية أركان عشان يساعدنا وأن معيب وقوب عاقين ربطنا إلي قادان هدف كودة إلي تاقاران حق بيقول ليهين وأنا وحن مدى الصومالية دوردن ويل أوه ووحن لقصو هيرندون ووحن رجينا إيو عيد كستا ودولم ديداني إن أي تصالك خادته ودبكا دبلا مدى أي شدان سيقو مدى الصومالية دي كالعدة يدو عيد والبلغو تحكرين يدقان والديب ليسو قصو الدمو ووالالتنمو iyo Soomaalnimada wax uma damidaya in loo wada yeesho inta ka horaysana la istixgeliyo wixii walba taleedada lagu tixgeliyo in waxa jira in hadalada door xul iyo kaftan u badnaa runtii oo hal doorka gaar ahaan garaadadu ay soo dhaweyntii shirar yar oo kooban ay qabteen hadaladaasi marka dadka qaarna waxay arkayeen in hadalada door xul ah iyo halaasi oo meel ku foogan qarna waxay u arkayeen hadallo markiiba abuuri karaya in ay gacan taag u bilowdo adigu sidee u aragtaa arintaas walaal waxaan u arkaa horta qofku marka uu dibanayahay oo ay cunay ay fuulaan inuu cawdo iyo inuu magaranaysa hadallo ay kulkulul u yiraahdo waa wax magaranaysa dabiici ah waxaan hubaa dadka ismada ah iyo dadka hadlaya inaa inna naaybo qabin inaa baadu qabin waxaan kale oo qaba walaalahan kale aan qoyga wad deganahay deriska nahay walaad iyo cunfi toona aanay qabin hurina tusaale wana waxa waa degan yihiin meel kasta oo dadkaasi maxaa la yiraahdaa ay iska soo gaari karaan nabad iyo walaaltinimo lagu wada degan yahay magaalooyinka wala wada degan yahay miyiga wala wada degan yahay wada cabaa cawska iyo cashintana waa la wada magaranay saan manafaad sada marka mid cod colaad u qabta iyo cid kale colaad ugu baaqaysa dulmidiidnimada iyo dadkaas tirsanayaan waa laga yaabaa hadal kulkulul oo marka dadka kale ay dareen kale ka qaadanayaan inuu ka soo baxo iyadana waxa fiican in loo fahmo wun qofka kan xaqiisa uu doonaya dulmi badan uu tirsanaya sida daraadeed ujeedada uu socdaa waa inuu dulmigaana iska cid kale inaanu ku gafin waxaanu isagu ka cabanayay culayska kana een ummada Soomaaliyeed aanay dib isugu sameyn anigu arkaa sidaas uun baan arkaa marka runtii ma jirto cunfi iyo colaad iyo xumaan ay ismadu ku baaqayaan hore ugu baaqeen ama laga sugayaa hadalka kulkulul ee xanaftana waa laga yaabaa marmar mid iyo laba inuu ka soo yeero iyaduna waxa weeyaan waa wax kulaylku wax sii ridan ma aha waa hagaag su'aashaydan kale dabcan waxaa jira odayaal runtii shirar duceed qabtay oo ka hadlay deegaanada Caynabo iyo Qoryolugod odayaashaasi shaashadahan ku aragnay iyagoo leh deegaanada SSC waa la wada degan yahay waa la wada leeyahay cid gooni ahna uma sheega karayso ama dana dan ama shir dad gooni ah kama shiri karayaan aayaha deegaanada SSC dad badan ayaa marka arintaa la yaab sidee u aragtaa taasi adigu wallahi arintaasi runtii waxaan u arkaa horta odayada ixtiraam baan u wada hayaa oday kasto Soomaaliyeed oo deegaankiisa idinkiisa iyo magaraasa dhaqankiisa haysta meeshiisa kunad waxaan qabaa waxaasi odayadaasi waa wax uu la galiyay niman uun baan dabada ka wada ee naflacaariya ee uu ka yahay maxamed kaahin iyo salaban gab odagan guurtida ee waxaan qabaa wax uun ay isleeyeen naflacaari horena waxa ugu suntanaayeen baa jira khaasatan ninka la yiraahdo maxamed kaahin ee reeraha colaadahooda inuu hore u horiyay ee labi isdeetankii dagaalada loo jiray hayaal waxa aniga ka dambeeyay oo umada halka deganay walaalaha waa hawdkan buu hoos ka koreeyay bildhig iyo gaarkeeda iminkana wixii uun buu runtii aanu wari ka waantoobin oo ku foogayahay marka odayada isagu inuu ku muusanaabay oo afka u galiyay ayaan runtii u arkaa waana nasiib darro labi isdeet halka isku laysay qofka qoriga ugu weyn ee haysteen wuxuu ahaa qori AKA dad aad u tiro badan oo boqolaala baana ku dhintay calool xumo fara badanna way reebtay dadkuna waa dad ehela maanta oo cid waliba wax walba ay haysato qof guri walbana hub ku yaallo madaafiic iyo maxaa la yidhaahdaa iyo baabuur technical meel walba daadsan tahay inuu maxamed odayaasha soo gubaabiyo soo kiciyo maxamed kaahin iyagana waxa filaya inay intaa ka aragti dheer yihiin colaadna ay garanayaan colaad qabaliyaana ahayn xagga kalena aan diyaar looga ahayn waxaase muhiim ah sorry sanaag iyo cayn waa run waa la wada degan yahay sida meel kasta oo Soomaaliyeed oo loo wada degan yahay halka kaliya lama wada degane
يسرار يبوه هذبا ولا ودد مركا ريره هن وريره هن سرنا هاي إن عول جوان ودد كنا هاي هداي حنف ويا شيء ويوت كيسن كروايين سوري سنة جي عينه أي دجان هذا قار كله يريد تدور بحلك هذا بقولك بها هذا أو دبا بلد هاي سويديين لبا يصدون سنة دود أي دجان هذا أو أن يو أهان شجاني أهان رالها سومالي لامباتي حدود كان أنا قال إيه واسدا وانو وحنا نرهم ور كل والله سومالي عقل قوم بشقين طوانة بالعيد والله هلو احترام من دجان كودا بركة لبا يصدون سنة دود بانو أبتيار ودول قادنا إني النجا النجا ترسنتهين دجان كي جاتهين سومال لان يحدود بين وضعنا هاي دي موحد دول قادنا كرويدين لين وضع دجان هاي نحن نرهرون تيار مصير كذا يوم قطشاننا رنتي عيد وربا دجان هذا سيد لوك الدجان هاي الله يسكمنا هاي صو على دنا أمد ومرد هاي صو إب دجان ما أنت يمر دجان تون ما تجنى أنت أد ما أنت دجان تين سوري السنة جي عين هدي دوسكاب قرن ويرن مير سرعة عنه وتشهد حق بعد وليديهين أنت أنا دقنها من هنا أنا وتشانه وناك بانو لو تشانه نايدنا وناك بانو كفلنا وناك أنا خوذن ولانو أرنت السنسة أرنت قبائل يرهر أود حيسمها أرنت تاني وأرنت مسير كيجي إن أنا كتشانه قارو كتشانه وأنا ما أملك أسانو دي دنيا أنا رنت أشجعنا أنا بريدنا سن نبضة وسن مي قبتنا أنا قارنا حد أنا يجو نرفنتي تنجو كلفين waxa dhibaato keenaya waxaan rajaynayaa dhibaatada ka iwaan kara sadii xuraad isku kalifo wiil Soomaaliyeed oo dhinta uga baahnin wiilka gabiilay jooga iyo ka jooga maxaa la yiraahdaa berberi argeysiga sheekh inta u dhaxeysa waa walaalahayo waa wiil Soomaaliyeed noloshooda ayaa wax noo taraysa waxa noo tarimayso iyaguna inay sidaa u fikiraan inay culayska naga dul qaadaan inay deganadooda ku noqdaan intii soo galay maanta Soomaaliba inay nabad ku wada noolaadaan ee wixii ay markaa heshiis ku yihiin ay sameystaan hadii markaa ay dana dadka kale galayaan waaba kale galayaan waa dhab wal isku qasmayahay in qolo waliba markaa ay tashato cidii kale ay markaa dan ay bido ay u tagto ay kale wixii ay markaa u soo bandhigaan laga wada manaqashoodo wixii isku raaci karaan la isku raaco wixii kale la isku tixgeliyo waxa jira hadalka odayaasha waxa kamid ahaa inay daadafeeyeen inuu jiro deegaan liyaada cayn ama gobol cayn liyaado oo waxay ku tilmaameen marin ama wada wada inay tahay cayn arintaasi iyadoo lafteeda dad badan baa ka falceliyay oo markaa aanu eegno social media markaa bal hadalkaasi muxuu noqon karayaa maxaase ka dhalan kara muhiimaddu waxa weeye cayn waa bay digayeen waxbay ka digayeen way ogeyeen odayaasi ummada Soomaaliyeed markuu wada digan tahay arintaas arin saa u sii wax saa u sii ridan ma aha nima siyaasiyiin oo baa ku shaqeysanaya cayn iyo dad mareed iyo saraar iyo selal iyo saahil iyo wuxuuban waa deegaanka Soomaaliyeed soo bagaraysid waxa markii dawladdu burburteena ma jiro magacyadaas wax macna ay leeyihiin ma jirto waxa macnaha sameynaya waxa weeye ummadu deegaan iyo dhul maanta isku ma hayso walaad qabali yihiin ma jirto dhulkana waa la wada degan yahay inta aanu ayaan u tashanaynaa taa ku dhulkooda kamida duulana kuma lihin mana doonayno inay u tashadaan si fiican ugu noolaadaan hadaan wax isku darsan karaynaana de aanu isku darsano dhinacii markaa ku guuleysta dooda in la isku raacaba hadii aanan ku isku darsanayna waa walaalahayo wadadaan aan kala maarmayn hadaan kala maamul noqonay hadaan kala siyaasad noqonay weyn oo aan waligeed go'aan ma naga dhexeeya waana wax Soomaali oo dhan ka dhexeeya waxa in la ilaalashaha nabadda wada dhaqanka isdhexgalka baa mushtarka iyo istixgelinta ummada in la ilaaliyo weeye cid walibana masiirkeeda sida ayadu u go'aansato lagu tixgeliyo oo lagu dhowro waxaan doonaynaa waa cid kale oo wax dheeraad ka doorimeyno cidna ma garanaysaa duulaan kuma dhihin marka odayaan arinta dhulkoodana uma socono iyana kaayaga uma socdaan dad isku gureeyana ma aanu nihin inku sidoo nagu deeqana waa wada garanayna marka sida wanaagaab inagu wada deeqaaye inoo wana wada manaafacaadsano meesha ay degan tahay taladeeda looga dambeeyo waxaan soconaana wax kale ma aha weynaan dhulkayaga aanu u tashano wanaagna ugu talino Soomaalina wanaag kuma noolaano kula noolaano dhinaca naga xigtaba cid noo go'aamin kartaa iyo cid noo sargooyin kartaa iyo cid xuduud noo qarqoori kartaa midna ma jirto sidaasi la mid ah annaguna cid aan
inta u geysanayna amaanu ka filayna amaanu ma jirto marka walaaltinimada hayna wada deeqdo waxa la saarad ka socdaana shariyo Soomaaliyeed wanaag laga fisho cidna duulaan iyo cunfi iyo dhibaato iyo colaadoona kuma hayne sida lagu niyad samaado nimankan maamulka sheeganayaana yaanay moogtay rafashada ugu dambeysay ee ku jiraana yaanay ummada isku noogaabin jabin colaadna u horseedi intaas baliyaad wayahay in qodobka san loo soo afmeerno waxa jira sida hadda sheegtay maamulka Soomaaliland inuu sheeganayo in deegaanadaasi qaatumo iyaga ay ka arimiyaan waxa jira hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani ninkii la yiraahdo waxa uu sheegay dabaabadaha iyo saanada iyo hubka lagu soo galbiyay garaadada inay yihiin kuwa Soomaaliland arintaasi maxaad ka leedahay wallahi waxaan nafal caariban u arkaa iyo maxaa la yiraahdaa neef gowra anigeeda kama waaqto xaqiiqda uu og yahay waaba fiicnaan lahayd hadday ciidanka Soomaaliland ahaa inuu isbedelo inuu calanka buluug qaateen oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay garaad weynayaan waa jeclaan lahayd marka hadaanu de sidaa ka wadi waa un iska nafal isha macallina kurwaayelna waa wada indho wixii la iscaanood ka dhacay rabitaanka shacabka ay ahaayeen ni walibana rabitaankiisa cid qasbaysayna ma aanay jirin ni waliba rabitaankiisa ayuu kusoo banaanbaxayay garaadadiisa iyo magaranaysa qadiyadiisa ugu dabaaldegayay uguna dabaaldeg ka noqoshana ma leh marka Nuux waxaa ku waajiba ciidankan meesha ka joogay wiilasha Soomaaliyeeda inaanu yara dulmi gelin dhiig Soomaaliyeedna aanu dib u daadin ciidankana meesha ka saaro ummadana taladooda u faraha ay u baneeyaan isaga iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse bixiyay inta magaran sana talada intuna runbay tagaysaa wixii ay wareereen ee ahaa waxa in ay ka gadoodeen oo ay ka dagaalameen wax ka weyn runtii baan u bareeri karnaa waa u bareerina diyaarna u nahay nabad iyo walaaltinimo si ku raadinayna inaan masiirkayga ka tashanno go'aankaygana gaarno Nuux iyo waxa uu wataana inay meeshaasi aan sidaas adantooda iyo taayada ee Soomaaliyeed mustaqbalku ku jiraan wayahay waxaan u imalinaa xagga iyo caasimadda umada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxaa jira xilibaano ka soo jeeday deegaanada gobolada Waqooyi gaar ahaan gobolada loo yaqaan gobolada dhexe ee beesha dhexe xilibaanadani waxay u joogan xamar inay ilaaliyaan midnimada umada Soomaaliyeed balse waxaa soo baxday in sida fiinto uga qeylinayaan ay ka tashiga bulshada dhulbahantay ee magaalada Lascaanood ku shirsan iyagoo waliba marar badan ku celceliyay inaysan u dul qaadanin waxa meesha ka socda xilibaanada halka joogo magaca midnimada Soomaaliyeed dhowr ayaa ku joogo haddana dad reer Waqooyi ina ayo ka tashadaan diidan waa maxay erey bixinta ama magaca lagu sheegi karo wallahi runtii siraahdo malaha waa ku munaasib anigu ma garanayo laakiin waxaan un kariya oran karaa fiqitolkii kama jannatabo un weeyaan waana waxa runtii Soomaali halkaa gaarsiiyey Soomaali xaqdaray kutay iyo ay kala tabatay oo kala tirsatay xaqdaradiina inay weli ku soo garan qofka Soomaaliga ah ee kale walaalkiisii xaq u leeyahay waa nasiib darro nimankan mas-uuliyiinta sheeganaya ee jooga xamar ee ka yimid Hargeysa iyo Burciyo waxaa la yiraahdaa iyo deegaanada kale ee magaranaysa reer Sheekh Isxaaq ama iyagu ah reer Sheekh maamulka Soomaaliland baa qabiilkoodu badi taageersan iyaguse waxay yidhaahdeen anagu waxaanu taageersanahay midnimada Soomaaliyeed dadkayagana sidaasaan ugu talinaynaa waanay u dhaarteen inay midnimada Soomaaliyeed ilaalinayaan iskuna haynayaan dadkoodana ay ku qancinayaan inay dantu sidaa ku jirto darro waxa ah ummad Soomaaliyeed oo walaalooda oo ay dhalagaanba wadaagaan oo dulmi ka gadooday oo 15 sanood afka loo soo duubanayo oo la leenayay oo markii horena go'aan ku gaadhay marna aan magaranaysaa masiirkooda bedelinay inay midnimada u taagan yihiin oo maanta u soo banbaxday calankii Soomaaliyeed matelay iyagu u dhaarteen kuwii ilaalin lahaa ee taageeri lahaa magaranaysaa afhayeenka u noqon lahaa ee oran lahaa walaalahayaga reer Waqooyi ee midnimada ee u taagan ayaanu soo dhaweynaynaa xaq daradana laga daayo xaq baan u leeyahay inay masiirkooda ka tashadaan ayaa runtii dulmigii ku raacaya
maamulkii kala go'a ee taageersanaa ee ku tashaday marka macnaheedu waxa weeye waa uu mid ka ahin oo xamar jooga oo ka shaqeynaya kala goynta ummada Soomaaliyeed hadana bilcags u dhaartay midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan oran lahaa baarlamaanka ummada Soomaaliyeed shakhsiyaadka noocaas ah deesna xisaabtan ku gaartay baarlamaanka kale iyaga naftooda ilaa la xisaabtamo oo wixii ay ku dhaarteen waxaan ahayn bay ka shaqeynayaan deemooshin laga keeno lalana xisaabtamo ku raali ahay midnimada ilaalinteeda iyo ka hadalka xuquuqda qofka Soomaaliga ah deynay moogtahay ay hargeysa tagaano ay halkaa ka soo dagaalamaan maamulka ay wax la qabaan xaq bay u leeyihiin iyaga sidaasaan oran lahaa. Waa hagaag dowladda federaalka dabcan madaxda ugu sareysa way ka hadleen shaqaaqada ka dhacday magaalada Lascaano iyo dadkii halkaa lagu laayay. Madaxweynuhu Mudane Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshadaasi reer SSC ee calanka Soomaaliyeed lulaya. Marka sida loo eego haddana arrintan ay socoto maxay kaga beegan ama maxay tahay kaalinta mugga weyn ee laga filayay wadaxaajoodkan iyo shirkan iyo arrimahan socda? Wallaahi waa nasiib darro, waxaan isleedahay Xasan kama duwana kuwa waanu hadlinay madaxweyne Xasan inaanu ka duwanayn kuwa kan aynu hadda ka hadlanay ee reer Waqooyi ee baarlamaanka ku jira ee u dhaartay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah ee haddana dulmiga u hiilinaya wax dulminaya garabka siinaya ee leh dadkaasi waxay ka mid yihiin Somaliland bay ka mid yihiin nidaamka goostay. Xasan ficilkiisu waa sidaa, madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo maxaa la yidhaahdaa Aadan Madoobe oo baarlamaanka ficilkoodu waa sidaa. Aadan Madoobe aba mar guddi u saaray, iyadag waa ka hadli doona, qaar baan ka hadli doona. Labada nin ee kale kama duwana Saalax iyo Maareeye iyo inta la fikirka ah ee kuwa xildhibaanada ah ee aanu dariskan hadda reer Waqooyi ee ku wiirsanaya garabkana siinaya dadka dulmiga ka dagaalamaya, kuwa wax dulminayana garabka siinaya ee leh ka mid baatiyan oo la qorshaatiyay. Madaxweynuhu sida u dhaqmayaa waa sidaa. Madaxweynuhu calanka iyo dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa amniga ummadda waxay ahayd calaaqal haddaanu wax kale tari karayn inuu yidhaahdo ummaddaasi xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan waxa ay u dhimanayaana midnimadii Soomaaliyeed, ha laga dhiga deegaanadooda, ha looga baxo wixii markaa wax ka tirsanaya ama inay ama ku darsadaan ama ay talo bidaya inay wadaagaan, ha u ogolaadeen inay tashadaan iyagoo madax bannaan taladooda markay gaadhaan. Markaa ciddii wuxuu haysaa wadahadal hala galeen, ha soo maxaa la yidhaahdaa ha soo approach kareyna, ha u yimaadeen taladoodana ha lagu ixtiraamo. Madaxweynuhu wuxuu arkayaa Lascaanood uma baahna qofna in loo fasiro, qofna in loo fasiro uma baahna. Waa ummad calankii Soomaaliyeed huwan, calankii u dhimanaysa soddon iyo labadaa sanadood u dhimanaysay, maantana meel walba la taagan calankaasaan difaacinaa midnimo Soomaaliyeedna walaaltinimo Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Weliba waxay jecel yihiin iyo walaaltinimada ugu baaqayaan kuwa hadda xoogga meesha ku yimid dadka ku tacadiyaya inay ka soo qayb noqdaan oo midnimada kala soo qayb galaan. Haddii kale oo aanay ka qayb geli karayna oo aanay ku filayna wax ka uga weyn ay haystaana ay waxooda imaansadaan wax iyagana moodayaan. Madaxweynuhu wuxuu kari kari laayahay ummadeeda halkaa lagu gumaaday, lagu dhibaateeyey, ku barakacday boqolaalka iyo kumanaanka ku barakacay in uu ummadda waa dad Soomaaliyeed midnimada u dhimanayee oo calankii huwane inuu u gurmado, inuu deeqo u geeyo, inuu maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha daruuriga ah ee u baahan yihiin meelaha ay u qaxeen iyo deegaanadooda ugu geeyo. Malihii madaxweynuhu hubiya rasaasa u keeno, malihii madaxweynuhu ciidan hasiiyo oo Soomaaliland lagula dagaalamayo lagu baabi'inayo, annagaaban ogolay Soomaaliland iyo baabi'in iyo duulaan lagu qaado. Waxaanu jecelnahay naftooda walaaltinimo iyo gacan macaan iyo wadahadal inay ku yimaadaan, ha yeeshee wadahadalka waxay ku galayaan inay noqdaan inta qadiyadda aaminsan ee isku deegaanka ah ee isku danta ah, inta kale ee Soomaaliyeedna iyaga laftoodu ay dulmi ka daayaan una ogolaadaan inay u noolaadaan sida ay rabaan, dadkoodana ay go'aan wasiirkoodana ay ka tashadaan. Waa hagaag gebagabadii barnaamijka ayaanu ku sii siqaynaa. Waxaa la hadal hayaa in si dhaqso ah ama degdeg ah shir la isugu yimaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo shirarkaas oo mar hore baaqday.
shirkaasoo loo eelaaminayo ama la filayo inuu ka dhacayo Djibouti caasimadda dalka Djibouti. Reer SSC haddaad tihiin, sidee u aragtaan shirkaasi? Wallaahi waxaan u aragnaa kiisaaba shakila waqtigan hadda lagu soo beegayay sida la sheegayay ayaa shakigiisa wataa. Yelkadeeda madaxweyne Xasan iyo ku horreeyaba waan u cadaynay haddaan deegaanada dadka kasoo jeedanahay maantana dee warhalaada waaba cadahay banaanka qadiyadeedii waxaanu doonaynaa ay taallaa wax muran geli kara iyo mugditoona maaha. Haddii maamulka goosashada inta ku qanacsan ee Soomaaliyeed ee walaalahaya ah lagala gelayo wadahadal deegaanadooda Muuse Biixira uu madaxu yahay oo lagala hadlayo, inay ahlan wasahlan baan u leenahay. Haddayse ujeedadu tahay waxaan dhulkii loodhan jiray Ingiriis baa beri gubaystay ama gobollada waqooyiga Soomaaliyeed waxaa lagala hadlayaa Muuse Biixi iyo maamulka Soomaaliland. Taasi waxaan inay tahay arrin madhalaysa arrin ah madaxweynaha inuu dhabarka ka tooganayo dadkii xaqudirarka ahaa ee danahooda iyo masiirkooda ka tashanayay ee doonayay inay isku ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed una dhimanayay una dhaawacmayay xabsiyadana u gelayay. Taasi waa arrin aan soconayn, waa arrin aanan aqbalayn, waa arrin dhabarjab ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa arrin khaa'in oo wadanimo ah. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna ayuu xilkiisa Soomaaliyeena ay dib isugu noqonayso oo tala kale la isugu noqonayo Soomaalinimaduna in jiha kale looga wareego ayay ku khasbaysaa markaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkaa arrintaasi inay tahay arrin aan ahayn keliya waxaan soo dhoweynayaa maamulka Soomaaliland in lagala hadlo inta xukumaan ee raallidu lagala munaaqishoodo waa dood sharciyahe markaa wixii ay u goyso dhulka hayeynta nasiibkooday leeyihiin. Deegaanadayadase cid aan anaga ahayn oo ka arrimisa ama masiirkooda wax laga weydiinayaa ma ay jirto. Ciddii ku tallaabsataana cid cadow nagu ah oo aanan ilaaweyn ayay noqonaysaa meeshaan uga dhaqaaqayna iyo taladeedana dib baan isagaga noqonaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan la yaaba waxaan arkayaa dad wajaale ka hadlaya, dad gabiley ka hadlaya, dad ka hadlaya maxaa la yidhaahdaa Arabsiya, dad ka hadlaya Burciye, Berberiye, Hargeysa, Sheekh iyo inta u dhaxaysa oo arrinta qadiyadaas soo leeyahay oo ka qaylinaya habeen iyo maalin oo leh anaga ka tirsan tahay waa dhulkayagii, waa dalkayagii Soomaaliland weeye iyo badanba ku baaqaya. Waxa weeyaan dareen bay laakiin waxa nasiib darraa kuwa dareenka kale ee habeen iyo walba maalin nagu hadaaqaya waa kuwa aanu anagu leenahay walaalayaal dhulkiina iyo dantiina ku ekaada oo aanu ka tashanayno oo aanu diidanahay kuwii aanu ogolaynaysay ee aanu u dhimananay ee midnimadooda aanu u halgamanay ee dhibaatadu ay noogu dhacasay iskuskahaynta midnimada Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeede. Ma hayno hiilkii aanu ka filanay iyo in ay qadiyadayada xaqa ay taageeraan oo ay noogu hiiliyaan oo ay ka hadlaan, balse waxaanuba aragnay qaar runtii annaga cadowtinimo noo muujiyeed oo xamar ka hadlayay walaalayaal qadiyadda Soomaaliyeed ee midnimada ah. Anagu cidna cadowtinimo haddaad aaminsantihiin midnimada Soomaaliyeed annaga qaar hanoogu hiilinine warbal midnimadan Soomaaliyeed aan u dhimanayno iyo calanka buluuga aan u dhimanayno dee weynu wada leenahay xaq baad u leedihiine ka hadla oo dee bal ha la maqlo inaad waxaan taageersantihiin iyada inaad aaminsantihiin haddaydanina kolle annagu ka hadhimayne walaalayaalow annaga hanagu tacadiyina oo ma garanaysaa kale hanagu geysanina oo colaad hanaga kasbanina oo dhagaha anaga hanagu buuxinina oo ha u hiilinina kuwa aanu qadiyad ahaan ula dagaalamayno dad ahaan si aanu isxignay walaalahaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii maxaa cusub deegaanada SSC iyo shirka ka furmay magaalada Lascaanood iyo arrimaha ku gadaaman barnaamijkana runtii midan waxaan lahaa dadka halkaa ku shiraya waxay isu keenay waad garanaysaan wayarada ah waxa ay rabaan in aan laga hor laga maxaa la yiraahdaa soo ka dhicin in talada wax laga siiyo rag iyo dumarba dhalinyarada in masiirka iyaga ayaa maanta isu keenay aan la saarin talada aynu gaadhanaynaba oo ku salaysan rabitaanka shacabka khaasatan shacabka gudaha ee dhibaatada iyo tacadiga ku dhacayeen ee maanta u soo banbaxay hormuudna inay iyagu ka noqdaan tala kasta oo halkaa laga gaadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
adiga mudan inta aan ku saafmeerayna barnaamijkeena runtii waxa inoogu martay qoraal sare maxamuud ibraahim jaamac haaji oo kanan mid ah qorweynta ama elite-ka gobolada ssc dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin waqtiga qiimaha leh dala qaadateen mudan adiguna mar kale adiga iyo bulshada halkaa ku shiraysaba iyo gudaan reer qaatuma waxaan idin rajaynaynaa guul iyo inaa ka soo baxaan miradhal u cuntama dadka deegaanka iyo ummadda soomaaliyeed dhammaantood. والله ما سنتها ما سنت